labaatan labaatan sanadka dhammaanaya ee saacaduhu ay ka harsan yihiin waxa uu adduunka ugu dhashay walwal, rajo yari, cabsi iyo hubanti la'aan. Sanad dhacdooyin waaweyn ay ka dhaceen caalamka oo dhan. Sanad dhimashadii ugu badnayd ee adduunku wajaho kadib dagaalkii labaad ee dunida. Sanadkii kala tagga, kala joogsiga, xayndaab xirashada 2020 waxa uu ahaa sanadkii kala fogaanshaha, booqasho la'aanta ehelka, joojinta safarada nooc kasta oo ay yihiin kuwii iscalmaday oo aan iscalfan, kuwii la jeclaa oo ajashoodu adduunka ka sahayatay, dhacdooyin iyo dhibaatooyin xanuun badan oo adduunka korona kaga tegayo. Kasokow, caalamka waxaa ka dhacay dhacdooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo isbeddello bulsho. Aynu eegna Soomaaliya ee sanadkan dhammaaday, Soomaaliya xagga siyaasadda waxa uu la dhashay iyadoo xaalado doorasho la isku diyaarinayo. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sanadkan madaxweyne noqday qoorqoor iyo guul laawe oo Hirshabeelle iyo Galmudug layliga u haya waqtigan. Haddana waxaan rajaynayaa oday waa talisulay waa la tuurayaa la oran. Waxaa kuraasta banneeyay Xaaf iyo Waare oo muddo ahaa kuwa sanadkii hore uu ugu bilowday iyagoo xilalka haya. Markaan aragnay waxaan bistoosnay oo garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sanadka tagay saaxadda siyaasadda sagootiyay ururkii awoodda badnaa, kooxdu Ehel Sunna oo Baylhof hadda ku ah qurbaha. Sidaa daraaddeed siddeedaa xildhibaan ee magacyadooda andiin xadiriyey, sidaas ayaa golahu xasaanadii kaga xayuubiyey laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dadka shacabka ku yihiin. Puntland waxaa la eriyey xildhibaano markii ugu horreysay Soomaaliya. 8 xildhibaan ayaa baarlamaanka maalin bannaanka laga dhigay. Jubbaland aqoonsi ku meel gaara ayay heshay kadib isdoorashadii Axmed Madoobe ee 22-kii Agoosto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda. Ra'iisul wasaarihii awoodda badnaa, hadalyaqaankii dhiiranaa, wiilkii codkarka ahaa ayaa ka degay xilka ra'iisul wasaarnimo Julaay 2020, Xasan Cali Khayre oo bixistiisa injineer Rooble ra'iisul wasaare ka dhigtay. Soomaaliland sanad doorasho lagu heshiiyey ayay u ahayd, diiwaangelinta ayaana socotaa. Bulsho ahaan Soomaalidu sanadkan waa mid laxo iyo tacaluus ku haya. 4 ra'iisul wasaare ayaa galbaday oo u jihaystay xagga aakhiro. 10 haldoor oo sugaanta caanka ahaa ayaa aakhiro u socdaalay. Hanado ayaa gobolkoodu dumay. Cali Khaliif Galeerkii aqoontu biyo dhigtay, ra'iisul wasaarihii siyaasadda bartay, afmagaaxshihii hadalkaasi loo wada riyaaqi jiray, Nuur Cadde odaygii dowladnimada qaybta ka ahaa, Xasan Abshir siyaasigii cabqariga ahaa, Cumar Carte Qaalib dumlamaasiga adduunka Soomaalida baray ayay Soomaalidu ku banneeyay boos weyn oo dhaxan badan ay waqtigan ka hayso. Maxalin Xudeydi, Daley Stolmoon, ilaa Bacalwaan 10 hal abuur ayuu naga galaaftay sanadka 2020. Gobol ahaan Soomaaliya sanadkan waxa ay gashay xasaraad kala dhaxaysa Kenya. Xuduudaha ayaa la kala xirtay, safiirada ayaa loo kala yeertay, ganacsiga qaadka ayaa la qabiray, goodigii ugu weynaa ayaa la isku jeediyey. Gobol ahaan geeska Afrika sanadkan korona siyaasadeed ayaa ka socday. TPLF ayaa taws iyo tabaalo lagu dhigay oo ka tallowday magaalooyinka. 30 sano kadib ayay raadkooda dib u raaceen. Duurka ayayna hadda ku noqdeen kuwa ku dhuumaalaysi ku jira. Itoobiya iyo Suudaanta weyn ayaa isfara saaray, welina waa sheeko bilow ah. Suudaanta koonfureed weli dabkii ayaa ka holcaya. Jabuuti weli dhan uma cadda, balse sanad degganaan iyo xasiloonihi ayay ku naaloonaysaa. Caalamka isbeddello waaweyn ayaa gilgilay. Jabkii doorasho ee Donald Trump ayaa ahayd dhacdo qof kasta uu xasuusto. Derbigii nacaybka ayaa meesha ka baxay, waana taariikhin oday 8-daadka gelaya. Maraykanka madaxweynenimadiisa maalmo kadib loo caleema saaro,
هاوين مدونة أي كحجان ونقطي صيف بحدي ديارة دلقو مقعاوة برقدار أي تكنولوجيا دي أدون كهوغان كهو هايسا سنة كان لباكون يالباتان إسي دمانايا تركيغا أي أنا نقضي دلك تكنولوجيا داس هوغامي دقال كي تريتان كاكوسالة إسناء أسربيشان لقش أرمانيا عر دول إيا بدو والوغو تبي أرمانيا وانا دقال كي أغو عسلاء سنة كان دعاه قوضان كي كورونها إيا كي قنعسيغا أرراعي فرانسيسكا وادعاد اللوغة فلعليا هادل كي مدحوينها فرانسيسكا إسلان نعيبهو كسو برغانيي باريغا دحي إيا عربتا سنة كان وحايوشي هايستين يهود لهشيس يلا معامل كي تلابيب إمارات كا إيا إبا فري إلان مروكادا دعاد قوغويغا أفريكا إيا ساحب تنمدا عدايساي سنة كا دمانا يمانتا إيا سوغون تيسيسة داد بادن أي سوغو ديارين أيان بلسا وحا هوبالا إنسا عداها ديمان إنسانة كو سلفان دونا داد كالي سيكا سوا إيها تو سنة واليبا والله لا